Assalamu alaikum, ashabtida qaaliga, welcome back to the channel kega, at the channel kega usibtidna subscribe sa. So ashabta maanta waxaan sameynaa mamacanka Eid, sesiin ayaan sameynayaa, sidaan u sameynayaa inta sidoona inshaallah, daawasho wacaan. Hal bakeer oo sesiin ayaa inta ii saaran, nus bakeer oo sukar ah, wax yar oo loos ah, looskan waan jarjaray, iyo hal qaado oo suwag ah ayaa meesha ii saaran, marka inshaallah sidaan isku dardarayaa inta sidoona ashabta. سيداس للصعدة دعوة شوعا هاد السفرية دو حيان كشوا هالبكير أو سيسين إيه سيسين تغوان كولينا يا وحير أيان كولينا سيسين تقلع سيداح دقيقة وكال أيان كولينا يا ندين إن شاء الله سيدا أو نقنا عنا نيتو سيدونا واكي سيداح دقيقة كدبوا أصحابتا سيسين كيني سيداس أيان ربي كالركاس مركاد الديار وإن شاء الله وانسي بنينا يا saxanka ayaan ku shubanayaa and then hadduu xayaan ku leenayaa looska looska waa almond waan soo jajaray sidaas ayaan soo jajaray kadibna hadduu waan sii ku leenayaa ilaa hal minute aan ku leenayaa and then hadda looskiin waa arkeysiin diyaar waaye hal minute ka bacdi waa looska sidaas ayuu noqday marka okay waa looskeeni diyaar waaye okay maasha allah looska sidaas ayaan ka dhigay hadda dabka ayaan u laabanaynaa marka hadda sufuriyadu waxaan ku shubaa hal qaado oo subaga okay subageen wuu dhilaalay marka hadda suugeen uu dhilaalay hal waxa aan ku daraa nus bakeer oo sukar ah si fiican isku qas suuga iyo sukarta kadibna hadda waan sii sugeynaa sukarteen inuu dhilaalo biyo ayuu naqanaa sukarta markaas ayaan sugeynaa insha allah waaka waa arkeysiin sukarta biyo ayuu naqanaya wax biyo ah ma ku darin asxaabta sukartaasi keligiis ayaa u dhilaalay biyo ayuu naqday marka aan wax biyo ah ma ku darin sidaas ogaada and then hadda waa ka sukarteeni diyaar waa uu dhilaalay wax iris brown uu naqday marka sisinta ayaan ku darayaa hal bakeer oo sisin waaye maanta aan sameynaa marka sidaas ogaada kadibna looskii aan soo dubay ayaan ku daray and then si fiican isku qas inshaallah sidaas isku qas ilaa markaa aragtid wax yar adeeg oo naqanooyo markaa sisinta diyaar waa marka sisinteeni already wuu bisiil yahay waanba sii kuleyna sisinta marka sisinteeni okay waaye waa arkeysiin sisinta waa kay soo asxaabta sisinkeen hadda okay waa marka diyaar waa stofka waan damiyey stofkan markaa oo sisinta ku karinaysid stofka yaree sisinta agubin hadda sisinteeni diyaar waaye marka asxaabta hadda sisinta intay kulushahay ayaan sii jajarayaa waakay cabirka adiga rabtid inaad samaysatid adaa sidaas u jajaro intuu oo kulul yahay adaa oo qaboobo markaas sukar ayuu naqanayaa wuu adkaanayaa ma ku kuusmanayo cabirna ma ka dhigi kartid marka cabirkaaga intuu kulul yahay diyaarso inta adiga oo si aad rabtid u samaysi marka qiyaaskaaga cabirkaaga sidaas uga gooso kadibna asigoo kulul ah inaa gacanta saas ugu kuustid waaye adaa qaboobo sisinta adeeg ayuu naqanaa marka insha allah make sure sisinta markay kulusha inaa saas isku keentid sidaas u kuus markaa sisinta oo kulul ah and then sisintaada waa ku kuusmana laakiin hadaa sisinta dhexdid waan iska dhaafaa markuu qaboobo ayaan ku kuusayaa sisintaada ma isku imaanaya sidaas ogaad asxaabta sukar ayuu naqanaa marka insha allah markuu kulul yahay sidaas u kuus waakay asxaabta arkeysiin waan ku kuusay looskan waakay marka diyaar waaye
فأركسين أنيغو أن سمينا سيدان أكوساس سنت أديك يونا قناة اسكو إمادي مركسي داس لصعد إن شاء الله ساس حاب تواكسي سنتين الديار وإن شاء الله يهو بناكشين رسبيغان مانتا أني سمي سنت عيدا أداكي شرس بيغان تامس أب لايك إن شير لسي ولا لاكالي وأركاني كفايدان أدا تشانل كيكو عسبتنا سبسكرايب سار سبسكرايب كا كل مامن أو ويلكم تو دا فاميلي سو مركا سبسكرايب دهيسين سبسكرايب كا دنعيسي وحيو كيالا غمبليل ير غمبليل كاسريح مروال بعم فيديو سو قليو نتفكيشن ألغو سو دراية إن شاء الله سو أسحاب تدخالي واكيسي سنتين واركيسين ما شاء الله سيقو روحيو نخضي لوس كان واركيسين سو سو بحي مرك إن شاء الله فيديو سو سو عن اسمق لدونا أسحاب تدخالي غير بدنا يعني دافا يا زولويس دعودي بحسستا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.